magalada lascaan oo ay xarunta gobolka Soolo waxa ay ciidamada amniga ka sameeyaan howlgallo dhinacyo badan leh iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaladaasi ay ka hadleen howlgallada ay ciidamada amniga ay ka sameeyaan magaladaasi warkan waxa dhameystirkiisa lascaanad nooga soo diray Muqtar Cabdi Jaamac ciidamada la dagaalanka argagixisada Soomaaliland ee loo yaqaan RRU ayaa habeenadii u dambeysay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada lascaanad kala baxay gudaha magaalada dhowr qof oo isugu jira macallimiin iyo arday kuwaasi oo loo qaaday dhanka magaalada Hargeysa daba arintan ayaa walaac ku abuurtay ehelada iyo qaraabada dadkaasi iyagoona sheegay in dadkaas hadii ay dambiilayaal yihiin gobolku leeyahay saldhigyo iyo maxkamado mudaharaad lagaga soo horjeedo arintan oo lagu qabtay degmada Xudun ayaa ehelada iyo qaraabada dadkaasi waxay xukuumadda ka codsadeen in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo dadkaasi wixii ka dhacay gobolka Sool ragga sidii arintaabaxa hameen walba nin lala baxayo oo ninkaa degmada u dhashay ee Mustafa Cali Faarax halkaa iskuul ka dhigi jiray uu gaariyar ka shaqaysan jiray oo toban caruuro aasdaamin magaalada ku haysta u shaqaysanayay oo aan xusbi siyaasadeed ku jirin oo xusbi diiniya ku jirin oo aan koog aan wax lala wax lagu qabsaday maanta aanan war ka hayn qabsiga ragga waa la xidhaa waa caadi weligoodi waa la xidhi jiray laakiin tiisu xadhig maaha waa afduub waa hadeeba ku rooyahay madax duubashadii ka xun waxa ay leedahay si degdega haddaan looga jawaabin anagu isaga iyo kaqayrkii kuwa loo qaatayba si degdega haddee aan loo soo dayn oo hawshaa faraha loogala bixin nin la afduuba nin la afduubuule maamul baa ka dhisan haddaan gobolka maamulkiisa aadi ku qanacsanayn anana ka Hargeysa kuma qanacsanin hay'ada la xidhan lama geyn karo waayo waa madax duubasho waa afduub si xun baa loo kaxaystay ninka waa la xidhaado wadi la xidhaa waa la dhaadhiciyo wax kasta waa lagu sameeyaa laakiin ragga iyo isaga iyo ragga la midka ahba afduubka lagu haysto afduubba lagu haystaa dad gaaraana ku haysta afduubka lagu haysto haddaa si degdega looga jawaabo wixii ka dhacaa waxay qabtaan ka mas-uuliyiinkacadayno halkan xiritaanka macalinkii dayarta ahaa iskuulka la yiraahdo ilaas wuxuu ahaa macalinka la yiraahdo Mustafa Cali Faarax aanu garan weynay iyo ragga la mid ah sababta loola baxay ee loo xidhay ilaa iyo hadda la garan laayahay arrintaas waxaan u qaadanay annagoo ka xun oo ku cadaynayna oo mar walba leh adeer nina ninkama deera nina ninkama boodka sababta loo xidhay ma garanayno halka isugu soo baxnay mudaharaadkan xarigii ka dhacay iyo raggii lagu qabtay gobolka Sool meeshaad kalahay waa degmada Xudun waxaan u mudaharaadaynaa Mustafa Cali Faarax iyo ragga la midka ah ee ku xidhan Hargeysa ee waxa la wax lagu qabtay ilaa iyo hadda la socosiin ee isbuuca maraysa oo sagdada xaal la geyn oo aan maxkamad la geyn oo waxba aan laga qorin oo waxa la wax lagu haysto ilaa iyo hadda maamulka Soomaaliland uu sheegin anagu ma aflagaa doonayno bana han jabayno laakiin waxaanu leenahay cadeynanaa xaqa haddaanan arrintaasi degdeg wax looga qaban maamulka Hargeysa ama Soomaaliland ayaa wax ka qaban anagoo ku hadlayna waxgaradka degmada Xudun gobolka Sool haddaan arrintaa wax ka qaban waxa weeye waxa ka xun baa dhacaya xarigan nimankaala kaxaystay ee qabaalada ee barooda lagu qaatay ee saldhigga Hargeysa dhageeyay iyo kuwa saldhigga xaafadeedka oo saldhigga weynaa xitaa lama geyn Hargeysa ee santaraalka ahaa maxkamad lama geyn waxa lagama qorin raashin iyo dadkii waa loo diiday waxaan ogahay markaa cadaawad gaara oo la xidhiidho gobolka shaqaaqadii ka bilaabatay bishan bartamaheeda hadda dhamaatay bisha hadda dhamaatay bartamaheeda shaqaaqadii ka bilaabatay ee waxna ku dhintay waxa dadka lagu xidhay ayaa lagu nusbay baa lagu daboldahaya ummadda intaa leego shucuurto istaagtay waxay ka hadlaysaa ninkii halkaa bilaa sababta looga qaatay waxaan leenahay maamulka Soomaaliland sida xisay ninkii halkaa loo soo dayay xuduudiisa lagu soo dayay ragga la mid ah lagu qaatay haddii aan la soo dayn horta soo dhaway shirarkii faraha badnaa ee waagii dhaway iyo Soomaaliland soo gelitaankeedii iyo wixii aanu abaalka yagi wuxuu noqday in dadka yagii la xixiyo bana la laayo ilaa madaxweynaha ilaa arisna dablaha askariga inta xukuumadda maantooda kulmiga ka koobantay waxaan leenahay ninkaas si degdeg ah loo soo dayo haddaan loo soo dayn waxa la arkay wixii ka dhaca dawadda mas-uulka noqonaysa Muqtar Cabdi Jaamac warbaahinta SBC Lascaanad.